الواحد كله سبسكرايب لايك شير هذا نصر السي علي سو كلام بدبال شو يسكن حكي المامن كنتو عن اول اسن داود يا ملك استاجو ثاني اسول بنو داون انسان كسو دوا ده مركل يو موقال قرخ بدن عا ورت مركل عليه سو دو هيز دغ وان دو هي اد بن دو هي اسعدت دو سلام يا دو مو ان ورت مر دغلك سلامينا اي ودو ده مو ادي ودو ها ا ادو ما سنتين عا كهيس بدن محله هيس دعوا كعسنت هي وردك دقه او حد نسو غير اي وحو شاين بانا بلبلارك او دردرمي سيغتي غبي هانبا isigoona furtay janaal cusub ee markii soo dhaweynayna ee baana janaal cusub oo furtay laakiin durdur media maxay tahay sababta uu u tagay baana ee waxaan in suuq ruux badan oo shaqeynayaan durdur media sidoo kale waxa hore uu tagay shaqaale fara badan oo markii ay wada joogeen ay si wanaagsan u shaqeynayaan laakiin gudaha waxa ka jira aan la ogeyn ee waxa garabkii mid fadhiye ee caga dahab oo durdur media hore uu soo shaqeeyay kana soo mid noqday shaqaalaha durdur media ee soo dhaw aan waan doonahay markii hore badbaado aan akhyaatay daawanaysan waan salaamayaa inta aad ku soo biir doonto barnaamijkan waan salaamayaa aan soo dhawaada marka aan ka rabaa salaam badan rahmatulayso waxaan ka rabaa maadaama aad durdur meedi ka soo shaqeysay halkaas horta xaaladda shaqo maxay u taala sabab maxay tahay shaqaal walba ay durdur meedi ugu tagaan haanti waad mahadsantahay sidaad waad ogtahay durdur markii la leeyahay durdur media waa YouTube balaaran waaye balse hase ahaatee anigu hadda waxaan qiyaasayaa Ilaahay baa igu og waxaan qiyaasayaa durdur media sababtu baana uga tagay haanti waxaan qiyaasayaa horta durdur waad ogtahay sidaad horta laba qof oo isku hooyo isku aaba ah مو هذا فعلنا كران صح وين كوضا شقين لا بس لنا تكوضا شقين صح ميت هدو في عين هاي ميت كلو حلقة بقى إن شغالها يوتيوب كشقي إنه دب صدوم إيه مرك أنا هو حن دريمة يا إنك استوى هذا بعد عدا ما تيجي أنا حق لو ضد كارو حيلي هين شخص هو تدور ملو تيجي كده بني أما مالك شقي شخص لو شخص هدو أسيج كورن شخصيات كمد كمد أسيجو جوين أو هل كمد أوجو هل كاس أي ضد تجاين adiya law shaqsi ma koon shaqay jirin hal shaqad kamid ah youtube ka shaqay jiray iyo asxaab kale dadkan way ka tagay jireen ha ma anigu haddii kulli wuxuu sababsanayaa ninka la yiraahdo liban shor cid kale dabcan inuu san sababsanin ila tahay oo liban shor shaqsi arbaabti wuxuu shaqsi uu dambeeyay oo mar uu shaashad ka soo muuqday waaye shaqsigaas isagoo joogin ayaa durdur media laga tagay jiray waa gartay shaqaalaha u badan ee ka tagay durdur media markay ka tagayeen shaqsigaas meesha kuma jirin marka maxaa ka jira halkaas niyo طبعا والله انا قاعد علت كلو ما سمين لهن علت كليو انو سمينايو حقاس انو غاي كلي واساس مد شخص هان اد ارغت واي كلي سدا ان فلا اوكي اد بدو ما سنتاي على اي حال دردو ميديا و دنبين بانا يو دردو ميديا و اس ديان بانا عاو وحو كوينيا مير ان دردو ميديا هين وحو كشغلايا مير ان دردو ميديا هين بانا سدو او اسيغ نو شيغي idinkana aad daawad doontaan waxa uu sameystay YouTube cusub bal nala soo dhaway YouTube cusub baana balbalaarka assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatuh kulanti waxaan wanaagsan daawad yahay halkani waa baana official runahantii horta waxaan wadama kore assalaamu calaykum marka labaad waa anigoo ah baana waxaan furtay YouTube channel baana official sida horta baana markaa waan salaamay salaantana waan ka qaadnay aad iyo aad kadibna waxaan noo sheegay inuu furtay YouTube furtay subscribe kan iga aad iyo aad runtii mar badan meel badan ay ugu taqaanay meel ay ugu arki jirtay balse laakiin YouTube kan shaqsiyadeeda u furtay baana waxa uu leeyahay update kale soo furto subscribe kale ugu furto filaa ina subscribe share doontaan abtaad kana soo furto doontaan insha Allah halkaa kale kii miskiin leedahay aad maamulo karto wax ka fiican ma leh YouTube channel kana furtay baana official runtii dad badan waa rajaynaya inay idinka waa jecelshin waan ogahay sida idinka aad ii jecelshin aniga idin jecelahay aan arko subscribe ka aan arko like share ka comment ka waa sax waxa wanaagsan mar walba wax adiga aad shakhsi aad u leedahay isla markaana aad maamulo waa sax waayo waxyaabaha aan ku fikirayo kala waaye masha Allah waa wanaagsan yahay anigu haan jecelahay toban bilaano durdur media joogo inaan YouTube aan ugu sameysto oo cagadaab
show ay ku qoran tahay ama caga dahab kale oo yaa caga dahab show inkastoo hadda aan sameeyay okay caga dahab show ku sameeyay caga dahab show ma hala ka baashasha hor soo aan ku leeyahay saaxiib wadiyad nasi wada ay soo dhawaysan ruuhanti dad badan waxay ku arki jireen YouTube kale balse laakiin hadda waxa sidan waa jooji shakhsiyadeeda YouTube u furtay waxaan go'aansaday inaan aniga noqdo milkiile waxaan go'aansaday aniga inaan shaqeysan karo waxaan go'aansaday aniga xoggeyga inaan cun karo waxaan go'aan ku gaaray markale baa leeyahay YouTube oo sabalgal kiciyo marka xigtana marka aan dadka qaar ay arkaan YouTube kan waa la nixi doona oo maxaa loo naxaya yaa dadkaasi aad u nixi doona bal kullay meesh waxa ka cad baana in xoga ay jirto xurguf hoose inkastoo wali aysan soo shaab bixin haddana sabab ayaa jirto qofka bilaa sabab meesh iskama tagin sabab uu ku tagay kulleen hadda hadaladiisa ayaad ka dhahan kartaan nin la ciil baday inuu yahay dhankasta ahaata waa dareemi kartaan markaad shaqaale tahay in aad maxallahay aad waxyaabo badan aad kulmayso haddana durdurmeeday marka ay tahay dad badan ayaa cabasho ka gudbiyay gebi ahaanba dhammaan shaqaalaha ka shaqeynaya durdurmeeda aniga weli ma arkin inankana maadan arkin shaqsi ka taga durdurmeeda oo dhahay waa mahadsan tahay shakhs walmarba uu ka tago wax buu tawadaa asoo wax tawada ka tagaya asoo qeylinayo baxa ma aqa aniga wax sababi bal aan sii daawano baana waa sababtoo ah jacayl ina ay qabtiina ogahay okay muuqaalkan horta YouTube ka shaqeyn jirto ma balse laakiin kaas hadda waa kasoo tagay YouTube shakhsiyadeeda u furtay YouTube kaas shakhsiyada waxa ugu soo tagay iyo sababaha ugu soo tagayna waa ogaan doontiin waayo ka qofka binaadanka bax lama wuxuu ku baxaa tusa YouTube kaas waxa ugu soo tagay iyo waxyaalaha kale iyo dhamaantiin waa ogaan doontiin waa aniga baana tan in qulub dambe sidaas inaad gali okay marka inaad ku sii dhaaraano baana waan aragnay xaqiiqadu waxay tahay waan aragnay baana inuu YouTube cusub furtay waan aragnay baana inuu leeyahay dad baa ka nixi doona furashada YouTube kan talow yaad isleedahay aan ku farxi doonin wax walba waan aragnaa waxay tahay sawt meesha taalo iyo waxa maxaa leeyahay meesha yeelo anaga macnaha muhiim ahan durdurmeeda in laga tago macnaha muhiimada ma ahan waa laga tagi karaa laakiin maxay tahay mar walba shakhsiga ka taga durdur media asoo caraysan waxa uu qaliil wada soo u taameen aad iyo durdur media maxay u noqoweysay mid hal qof mise laba qof ka mid ah dadkaas ka taga ay amaan u soo jeediyaan iyagoo amaan ay ka tagaan kunta ma qof durdur media ka tagtay maxay tahay dhaleys maxay u wadaan cagta ka mid ah dadkaas run ahaantii horta anigu dad oo ismalaha ninkan shaqaalu ahaa laakiin aniga lacag laga qaaday muddo kooban aan wada shaqeynayseen muddo gusug nin aniga waxaan ahay lacag ku soo galay oo laakiin shaqadkaas kala fuduuneed waa ka dugnaa laakiin dadkaaga waa qajurufta lagu gaarsiiyay ma aanu qajurufta la gaarsiin laakiin durbo waa iska firdhiyay adigoo shaqaalaha si toos ugu mid noqon oo si dadban ku shaqeynaysay anoo shaqaalaha hadan lacag bixiyay lacagna dhiibatay ayaa hadana qajurufta lagu soo gaarsiiyay shaqsiga marka si caadi u shaqeynaya shaqaalaha ka mid ah marka maxaa dhihi kartaa hal gaarsiin kara marka adiga aad weyn kaba daran bay saaid waa la saarna waa saarna tii kale aniga marhaba inaad durdurmeeda ku fogaado stop ninka hadda durdurmeeda maamulo inta badan oo leeda kala wada si ay ku leeyahay markii laga cawdo la soo qeyliyo wuxuu sheegaa in durdurmeeda ay tahay mid ceeb kasaliin ah maamulkeeda ceeb kasaliin ay yihiin balse ay qaldan yihiin dadka ka tagaa marka waaxid ka waalan ma wada waalanayaan marka durdurmeeda ugu dambeyn waxaan leenahay nimiyo idinkana bal isku laabta dastuurkiina kulle wax walba dad walba qodobada idin yaala ee aad ku shaqeysiin wax walba idin jeen kristiska aad ku shaqeysaan bal dib u raaca baaritaan ku sameeyo soo saxa wax cad bulshada hor imaado dadka aad shaqaaleysiinaysaan bal sidaan wax ka bedela asxaabey gabagabadii maxaa leedahay waad mahadsantihiin fadlan haddii aad ku cusubtaha YouTube kan caga dahab show fadlan subscribe like share waxaad kaloo subscribe like share dhahdaa nasrani sii cali sidoo kale badbaaday show isagana ha ka hilmaamin waa team show oo idin leh tan iyo kulanti damba sidaa iyo nabadgelyo.